ayaan darka wan ma jiddo saddex dambi oo hal mar wada dhacay anigu waligay ma arag dhaqtar bukaan fiirinaya aan ogeyn waxa soo socda dadka u soo galay lagu dilay barti laftigeeda lagu dilay ku daweynayay iyo ku shaqeynayay laftigooda ay dileen waa arrin ugu boo aad halis u ah aad bay halis ugu tahay inagu maanta waxaanu noqonay beel baynu noqonay dhakhaatiirteennu ka mid a beelaha soomaaliyeed sidii beeshii baynu u direenaynaa maanta kadib dhakhtarnimo xaggeynu iska dhigaynaa waa laynoo soo dhacay waana arrin waxa weeye haddii aynaan ka dagaalamin khatarteeda kuleh mujtamacyaa soo socda waxayba mustaqbalka soo jiidi kartaa in dadku ka cararaan dhakhtarnimada kanaa la dilay kaasaa la dilay kaasaa xafiiskii lagu dilay markay badato inaynu noqonaba jiin la ugaarsanayo dhakhaatiirtu inay noqdaan hada alfasl aljadiid oo maanta furmay shalay furmay waxaa la rabaa inaynu annaguna isbeddel la nimaano wallaahi ishaab muxtaram wahuwa khasaara lissoomaali hadihi saabiqa lam asmac faha naxnu caashirna alxarb fi suuriya الأطباء كان لهم وضع خاص الممرضين لهم وضع خاص من يعمل في المجال الطبي في الحروب العالمية له وضع خاص لا يقتل قد يؤسر ويعالج عدوه قبل صديقه لكن أن تدخل على طبيب في مكان عمله وتستنجد به كمريض ثم تقتله مريضك يخرج مسدسك ويقتلك هذه سابقة لم نسمع بها ولم نقرأها Soomaaliya waxaa ka dhaca gurigeenna waxaa ka dhaca ageenna waxaa ka dhaca waxa waxa intay ka foolxun yihiin waxaa soonana waxay u dhacayaan waxa weeye dowlad xumo weeye waa sharci xumo la'aan waa xukun la'aan waa iska dambayn la'aan marka waxaan anagu leeyahay waxa weeye marka ugu horeysa haddii aan dad wax garanaya aynu nahay sidaan isku haysano وإنا أن أقران وحان وكان يدعان مردن به مدعين ولقيت مدى ما أنت دعضي وحان عطسنا يا أنه وكوها الله يمقع حرف لاش عاف مادك هوشا سؤال اليالو إن لقد دبتكو أي سمرد من وصول نقول ولكن الله أقري إنه بحق وإذ من يتقف كستو إنتي أنا قمنا وقدي منينا أتشيسا لما تي وقت ياسكو أكيد لكن وحا عطسنا يا inaysan walaal dambe ama dhaqtar dambe ama qof dambe inaysa hawshaas inaysan aysan micnaha uusan ku bixin galmudu baa ula joognay wax kale kaala hadlimin waxaan ka hadlaynay sideen ka hormari karnaa caafimaadka gobolka midu billaan ma u fiirin galmudu ma u fiirin marka waa nasiib darro waa ayaan darro in walaalkeen uu qabiil loo aaneeyey ninkaana nin qabiil ma ahayn waa markii ugu horreysay oo dhaqtaradii ay arrintii gaadhay marka meeshii ugu sarreysay arrintu gaadhay meeshii ugu sarreysay bay gaadhay arrintaasi aad iyo aad khatar u ah weeye dadkii ayuu dadka u adeegahayey oo ka shaqaynayay ma garanaysaa ayaga jiridooda iyo naftooda ilaahay baa nafta haye in ayagii loo soo dhigto marka waxaa weeye mujtamacii inuu rabo inuu indhaha iska tuuro iyo dhibtii badnayd oo jidhay oo dhacaysay inay hadda ugu soo darato caafimaad darro